waxaan caawa halkan ku xusaynaa oon u fadhinaa not only 20 guuradii carta waxaa kaloo socda toddobaadkii xorriyadda soomaaliyeed 60 guuradii xorriyadda soomaaliya ayaan ku jirnaa oo 26 juun aan soo dhaafnay 21 juun 1 julaay inay noo dhiman tahay inaan caawa xafladdaas si nabad ah annagoo dowlada oo dowladaha adduunka la siman oo madaxdii majalo dastuur leh caawa inaan halkaa fadhinno waxaa noo saamaxay shirkii madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo shacabkiisa ay noo filiyeen waxaan rabaa shacabkii 20-ka sano aad ururinayseen xafladda igu horreysa 20-ka sano maadaama ay tan tahay caawa in shacab deminteeda maqli karaan halkan ka qibtaan iyo muusig baan rabaa walaalayaal dowladnimadan marka meesha laga keenay oo doctor baadiyow iyo doctor iimaan iyo aqoon-yahanadii u gogol xaaray ay fadhiyaan maanta meeshan ee shirka carta in la qabto iyo raggii dhiiggooda u huray ee u dhintay ay ka mid ahaa mid ahaayeen general xayd doctor burci rag badan oo aanan soo koobi karin maxaa la yidhaahdaa halkan aanan ku soo koobi karin oo haddaan bilaabo laga yaabay in ay dadka kale khudbadooda aan ka qaato laakiin aan ka xusaayo maxaa la yidhaahdaa ragga in ay yihiin dhiiggii ay u daadiyeen dowladnimadan ee maanta aan ku harsanayno ee liido annagoon cabsi qabin aan halkan isugu nimid xafladii aana ku xusayno una mahad celinayno walaalahii jabuuti iyo madaxweyne ismaaciil cumar geelle islamarkaana aan rabno generationka hadda jira inaan u gudbino in dowladnimadan ay ku timid rabitaanka shacabka halkan iyo magaalooyinka kale oo maanta ay ku faaftay ee ay joogto waxaan rabnaa marka annaga siyaasiyiinta ah meel walba aan joogno in aan rabitaanka annagu mararka qaarkood uusan naga xoog badnaanin aan isu dhimrinno aan ogaano inay tahay qori isu dhiib carta waxay ku wareejisay imbagaati imbagaatina waxay ku wareejisay ars iyo dowladdii sheekh shariif oo madaxweynaha ka ahaa tii horena cabdilaahi yuusuf allahu naxariisto madaxweynaha ka ahaa ayaduna waxay ku wareejisay iyadoo ku meel gaarkii laga saaray dowladdii xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud asna wuxuu ku wareejiyey madaxweyne maxaa cabdulaahi farmaajo oo maanta jooga qofna marka uma sheegan karo inuu keligii leeyahay dowladda marka waxaan rabaa oo keliya rabaa inaan ku soo qatimo mahadda walaalaheen jabuuti waxaa anfacaya caawa markay tv-ga fiirsadaan baddanadii quruxda badnayd hoteelkaa quruxda badan ee eliid inaan xusayno weli xasuusanno qalbiganagana ayna ka bixin annaguna horumarka intaa la eg aan gaarnay oo amni leh oo horumar dhaqaale leh oo horumar dowladnimo leh welina meeshaan rabnay ma aan gaarin 20 sano ka badanaa qaban karnay laakiin haddana annagaa weli lugaha isaynay doctor cali baashi ayaa fadhiyay oo markii dambena xildhibaanada noqday talo ayuu soomaalida u bandhigay iyo maamuladii jiray markaa oo ahaa somalilan iyo puntland ayagana wuxuu geliyey talo sidaasi lamid ah hogaamiye kooxeedyadii jirayna sidaasuu talo in alla intii suurtogeli gal u ahayd wuxuuna u asteeyey shirka dib ushiisiinta carta talo astaantiisii ahayd talo nin leba u galgasho talna wuu ergiyaa madaxweyne ismaaciil cumar geelle sidaasaa dadka soomaaliya oo gudaha soomaaliya ku kala tegey oo qurbaada adduunka qaxootiga ku wada noqday ay carta dib isugu soo noqdeen way ka weyn tahay 1960-kii xornimadii aan qaadanay waayo halgankaas soomaali midaysan aheeryadii gumaysiga iska tuurtay laakiin soomaali kala tagtay ayaa 20 guurada xuskeeda astaan qaran loogu samaynayaa ay u tahay dib u curasho qabashada xuskan waxay hubeen tahay oo aan uga danleenahay 2 taariikhood mid waxa weeye inaanu u mahad celinno madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle dowladda iyo shacabka jabuuti oo sidaa la sheegay 10 sano oo dowlad shaqaynaysa soomaaliya aanay ka jirin 13 shir oo shaqayn waayey qabtay shirkii carte
shirkaaso ay ka dhalatay dawladda maanta jirta ee 20 jirsatay ee maanta awooday inay soo ceshato dhamaan awoodaheedii awooday inay siyaasadeedii arrimaha dibadda si fiican u la wareegto awooday in ay amniga dalka inkastaan u dhameystirnayn haddana si weyn wax uga qabato awooday in adeegyada arrimaha bulshada ay bixiso iyo sidoo kale ka siyaasadda oo horumar weyn laga sameeyey dowladda soomaaliyeed maanta buuxda meeshii lagu soo dhisay in loo mahadceliyo dalka Jabuuti kadib dowladdii 20 sano jirtay markay dhacday lagu soo dhisay Jabuuti soo dhaweynteedii dhibaato badan oo ka gaartay tii carta soo dhaweeyey dhibaato badan oo ay ka gaartay tii imbagaadi soo dhaweeyey dhibaato badan oo ay ka gaartay ilaa haddeertaan dowladdan hadda u dambeysay aan xilligan aan ognahay inay u dhimanayaan dowladda darteed ayagana waa uga mahadcelinaynaa waana xasuusanaynaa waxaan rabaa haddii dowlad idiin soo dhisay saad sheegteen qarash laidiin soo geliyey dowladnimada lasoo dhisay faa'iidadii laga helay Jabuuti dad noolnool intana loo soo istaajiyey oo Jabuuti ku soo dhashay Khadiija ay loo soo joogsisay waa faa'iido kale ahayd waxaan rabaa adinka maxaa rabtiin